بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي الكوزو دواد وركا سومالي كيبل ويدين كاغا ايمانيا استوديو ها مغالدا نيروبي وحانا اودي اراني وعبد الله احمد علي قدمت عاد كودا وندونتان كودو غدور كرورنا وحاكمدا مغالدا بيدبا يامانتا وحاكا دعي دقال ودحي عيدا مدى مامولكا كونفر قلبيد يعيدا مماليشيا بيليدا siyaasiyiinta maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu baaqay inay taageeraan shirka dib u heshiisiinta uu garweedeenka ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilibaano ka soo jeeda deegaanada dhaca galbeedka Hirshabeelle ayaa waxaa ay ku baaqeen in la bilaabo howlgallo ka dhan ah kooxda al shabaab khodobadaasi iyo khodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhowrka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobka magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhaxeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada maleeshiya Beeleed warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise dagaal u dhaxeeya maleeshiya Beeleed ayaa leeyahay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa uu ku dhaxmaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dagaalkani oo wili si goos-goos ah u socda ayaa waxa uu u dhaxeeyaa ciidamada amniga iyo maleeshiya Beeleedyo taageersan wasiirka hore ee maaliyadda Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Fargeeti oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u taagan sanadkan waxaa la soo sheegayaa qasaare kala duwan inuu ka dhashay ilaa iyo imanka dagaalkani waxaana sidoo kale soo baxaya oo si hordhac ah loo sheegayaa in qasaaraha ka dhashay weerarkan uu kala duwan yahay dhanka kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu kaga hadlay dagaalka ka socda magaalada Baydhabo isagoo dhinacyada dagaalamaya faray in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka waxaana aad ugu xumahay dhacdooyinka gacan ka hadalka ah ee maanta ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumirgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan u tacsiinayaa ehelada dadkii ku nafwaayay intii ku dhaawacmateen waxaan Alla ugu barayaa caafimaad degdeg ah dhammaan dhinacyada lugta ku leh dagaalka waxaan farayaa in si degdeg ah oo aan shuruud la'aan ah inay u joojiyaan dhilada colaadeed ee ka taagan loona tura shacabka taagta darana sidoo kale mas'uuliyiinta siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo cid walba oo ku lug leh waxaan ugu digayaa inay ka qayb qaataan dhiig la daadiyo xilligan dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed ah ee ka jira deegaanka sidii aan horey u soo jeediyay waxaa lagu xalin doonaa miiska wada hadalka waxaan u aragnaa dhaqdhaqaaqyada kuwa loogu dan leeyahay in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta aan ku baaqay ee lagu madlan yahay 5 bisha Janaayo 2023-ka ugu dambeyn waxaan mar kale xusuusinayaa dhammaan dhinacyada ku lug leh qalalaasaha ka socda magaalada Baydhabo in lagu xisaabtami doono wixii qasaare ah ee ka dhasha waqtiga isla xisaabtan la'aanta ah ee la soo dhaafay Ismaaciil Bariise Television ka Soomaali Cable magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyagoona eedeen u jeediyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Lafta Gareen warkan waxa faahfaahinaya magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane xilli maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhacay weerar lagu eedeeyay mas'uuliyadiisa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa weerarkaasi lagu qaaday guriga mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xisadaasi kadib waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id u qabtay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadan ayaa ugu horeyn sheegay inay aad uga xun yihiin dagaalka ka socda magaalada Baydhabo waxayna sheegeen in shacabkii ku dhaqanaa magaaladaasi loo adeegsaday hubkii lagu daafici lahaa sidoo kale xildhibaanadan ayaa dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkan Baydhabo waxayna madaxda ugu sarreysa dalka ka dalbadeen inay farageliyaan xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalka siyaasadeed aan baareeyo walowna sugaaneyna ma ah wayba kuma tahay inay wafdigu soo gaamiyay gudoomiyaha golaha shacabka oo gobolka Bokool la mari Baydhabo seedi
ولان عمباري وي بيتا انتي جيك سعدان الروغ مدحوينا وقت شي دمايسدي وس دغال ابابول او قاد كيف كومده مشرحينتا حتى ولو مشرح يو كرسي سنتين اي تان روغ ولا ميلك دمادا وي بو شعبكو ولا ميلك دمادا وي بو ميل رايس ديغانكي حنتديس يو دسي ميلك بابا ايان رابطا ولا نيشي وي بحايته هوي سوماليت غروشي ياي ايالش جيفان انتي خبلو توري كرهدي او ايالكي ميل رايس كباب ايان عدن ودوين كل سي هري اسبيتالكي تالان لا سيدو كورن ولا ساس ويلايان وي بو ايدمدي قرانكو ولا نني شيغاي او نديراي ولا نون دول قادو كورن ما اه وي با باقن جيديي مدحوينا جمهوريه فدرالكا سوماليا قدوميا غولا شعبكا يو رئيس الوزراء انتيو سي دغدغ ان كو جوابان ارنتاسي اول لا حدل ايدما اول ان كتر قال انتيو ادو ميل رايس لا دغالما وحان ادو عن بارينينا وحيا فالكا كدع عيساكي مغالا ذا بيت دابو باشا عالمكا دولة ذا فدرالكا وحاقو باقينا انفرقلين دق دقا او هاو دق دقا يجواب علين دق دقا لغب بحيا ارين كاسمانت دولة ذا كونفرق البيت ايو دادكا كلاو مشاريحين تا وحاقو باقينا ان سيد دق دقا حباده تلو جوجي حباد داس وحيكو سعوتا داد مساكينة حباد داس وحيكو سعوتا داد كبدال مليون الى وبغول انت لا شيء الا مليون يشان بغول walaaliya yaa loo saacadaan xabada socota waxaan ka jeclaan lahayn inay ku socoto qoliyaha nabadiidka ama khawaarijta al shabaab ma doonayno mana ogolaanayno mana aqbalayno in maanta shacabka koonfur galbeed oo magaaladaas baydhabo qoliyaha ku soo hareereysmay in dushooda ay xabad ka socoto anaga cidna ma ka aqbalayno waxaan matalnaa shacabka koonfur galbeed xilbanaadii federaalka nahay waxaan aad iyo aad u xoojineynaa oo aan baareynaa falka guracan saakay ila haatan la joogo ka socdo magaalada baydhabo waxaan leenahay habadaas dhaceysa waxay ku dhaceysa masaakiin hooyo aabo ilmo arur dad maatiya war habadaas waxa u baahan inaan ku ridno khawaarijta habadaas waxa u baahan inaan ku ridno dadka cadawga Soomaaliyeed cadawga umada Soomaaliyeed habadaas waxa u baahan in lagu difaaco magaalada baydhabo in lagu difaaco u baahan tahay in ayadu lagu rido uma baahan wax laga xumaado shaqaaqada ka dhacday ilaa iyo saaka oo ku dhamaadeen caruur farabadan hooyo oo suuq inay u socotay aaba masaajid ka soo baxay guri ku gubteen runtii maanta waa maalin murugo badan ani waxaan ka soo jeedaa Jubaland gaar ahaan gobolka Gado waxaan rabaa dadkaas shalay waxa tagay magaalada Baydhabo wafdi anaga oo noogaaminay gudoomiyaha baarlamaanka een waxa la soo bixiyay kumakeeg wax laga ma hadlinayeen ii sheegadiin jawaab kama soo dhiibin musharaxiinta meesha joogan runtii madaxweynihii koonfur galbeed iyo gudoomiyi waxa la gartay gogoshii in la fidiyo bisha 5teeda Janaayo een inta gogoshii la gaarin ayaa waxa dhacday dhibaatadan runtii ma fiirsan karno manaan u dul qaadan karno waxaan ka codsanayaa dawladda federaalka madaxweynaha uu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka heerso saaraha in ay arintan ay fargeliyaan oo si degdeg ah xabadan loo joojiyo xabadan hadaan saacadda hadda way socotaa hadaan hadda la joojin runtii xabad la iskaga dhicin lahaa cadawga oo soo hareereey soo galay een aaga koonfur galbeed cadawga xabad la iskaga dhicin lahaa maanta waxa la iskaga dhicinayaa bulshadii maanta waxa lagu la dagaalamay bulshadii maanta waxa lagu baabiinayaa haweenkii caruurtii iyo wixii oo wax qaban lahaa maanta ayaa lagu baabiinayaa waxaan baaqas u dirayaa madaxweynaha waa inuu si degdeg ah u joojiyaa xabadaas waa inuu amar dul dhigaa militaryga booliska waa inay ka hortagaan ayaga ku jira liin waa inay ka baxaan ayagana salaada subax markii la tugtay waxaa dhacday in la weeraray mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya gurigiisi taasi oo ka timid ama weerarkaasi oo ka yimid dhanka maamulkaasi halkaasii jooga oo hoggaamiyo madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya halkaasii oo ay ka dhacday dhibaato aad u far badan oo ay ku leedeen dad shacab ah oo ay u badan yihiin caruur iyo haween sidoo kale dhibaatadii saaka dhacday oo ilaa hadda aan idan la hadlayno taagan wali oo dagaalkaasi uu sii socdo
waxaa ku soo biiray ciidamada kala duwan ee ka amarqaata dawladda federaalka ugu horeeyaan ciidamada NISA ama nabadsugida iyo sidoo kale ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hadda ugu dambeysay ay ku soo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan arkayne gawaaridii loogu talagalay in shacabka loogu difaaco argagixisada in ayagoo lala dhacay guriyihii shacabka ay deganaayeen oo xaafadihii magaalada Baydhabo lagu weeraray arkayne taas oo ka hor imaaneysa nidaamka dawladeed oo ka baxsan nidaam ahaan sababtoo ay tahay ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa maamulkaba waxaa loo aasaasay inay ka hortagaan ama ay difaacaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka ku dhaqan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee looma abuurin ama looma aasaasin inay shacabka ay baabiyaan ay weeraraan shirkan jaraa'id ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegay ciidamada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weeraraan hoyga magaalada Baydhabo uu ka degan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ana musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ana Soomaane Somali Cable Muqdisho siyaasiyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu baaqay in ay taageeraan shirka dib u heshiisiinta uu garwadeenka ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleeban Haaji Axmed Raage todobaadkan waxaa ku ekaa mudaxleedka dastuuriga ee madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday ee Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Xasan Laftagareen waxaana soo baxaya dood ka dhalatay muddo kordhin la sheegay in uu sameysanayo Cabdi Axmed Xasan Laftagareen dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo horinayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ku shaqeeya maamulkaasi dhinaca kale siyaasiyiinta ka arti duwan madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday Koonfur Galbeedna waxay dalbanayaan in doorashada maamulkaasi la qabto dhawaan sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe oo ka soo jeeda dhanka ay Koonfur Galbeed waxa uu ku baaqay in la qabto shir dib u heshiisiin oo la isugu keenayo dhinacyada ku kala arti duwan siyaasadda Koonfur Galbeed shirkaas oo la iclaamiyay bilowga bisha January ee sanadka cusub ee soo aadan xildhibaan Muqtar Saajid oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan dooshiisu tahayna dhanka ay Koonfur Galbeed waxa uu qabaa in shirkaasi la qabto la isku keenay dhinacyada kala duwan isagoo tilmaamay in doodu ay taagan tahay iminka sharciyan in uu hal sano dheeri ah xilka sii hayn karo Cabdi Axmed Laftagareen in halkaas lagu ekeeyo oo doorasho loo dareero walaal aniga horto Koonfur Galbeed markaan ka hadlayno waa differensio si guud waxay ka mid tahay maamul goboleedyada federaalka ka dhashay dalka ka jiro si gaar ahna waa anigu deegaan doorashadeedii waaye dabcan madaxweyne Cabdi Axmed waqtigu dhamaad la ka waayay handama waxaa sunna siyaasadeed noqotay intuu waqtiga dhiman yahay in lagu daro dood waxaa taagnayd in baarlamaanka mudaxileedka baarlamaanka iyo mudaxileedka madaxweynaha in la jimeeyo waana hadda ka hor uu sameeyey arrintaas way dhacday aniga markaa waxaa iga qusay oo kaliya un dib u heshiisiintan hadda lagu dhawaaqay aragtideyda ha ani waxaan u arkaa dib u heshiisiinta lagu dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka uu meesha tagay in loo sugo oo aanan hadda laga hor dhicin maadaama doorasho hadda laga soo baxay oo dalka ah welina hadda dagaal lagu jiro automatically haddana hadda doorasho iyo arrinteeda naftirkeeda u qaba qaadasho hadda for example mudaxileedkan hadda dhamaaday ee caawga ku eg xilliga loo soo diyaar garoobi lahaa waxa ay xilliga doorashadan ay socotay marka lagama gaaraan isdhihi karaa waqti laga gaari karaa ma noqonin muhiimadda marka waxa leedahay waa xalaal mid korinta waa xalaalna malihi waa xaaraanna malihi waxa leeyahay wax may waxda wax kasta waqti yar oo muxuu ahaa waxa imaanay in waqti yar oo ku meel gaar ah oo u dhaxeeya muxuu ahaa oo traditional ah oo u dhaxeeya maaragtay teemkii oo doorashadu ay dhici lahayd exactly hadii ay dhici weyso inay imaanayso marka wada hadalkaana waxaa la rabaa inuu ka soo baxo ugugul xaaridda duweyga doorashada hadda ay u dhacayso iyo teemka ay dhacayso ma qabtaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Laftagareen in loogu yeero madaxweynaha xilgaarsiinta Koonfur Galbeed waxaan qabaa
وحي كسب شركة لعدونا شن إيطوان كجنوري شن شن تجنوري أولج هذا سوري إن لجورسو سلام الحاج عبد راجي سومال كيبل مقدشو لبنان كسر جيدا ديجانا دا قلبيت كهير شبيلي أي وحاء يكون باقين إن لبلابو هول قلوا كنا ناكوه دا الشباب وركن وحاء مقالة مقدشي نقصو دروري هيجا سليمان حاج أحمد راجي يدو أنت بدلو قلستي هول قل كهير شبيلي كنا كأحد قال ما شاء الشباب عمر كله يجو ديجانا دي يجو بدنا يجو بالكهير شبيلي عند حلقة سر الشباب ويجو دم بيسي دقمة ديرون الجود وقميستي أي سكة بحين ciidamada dawladda ee gudaha u galeen ayaa waxa ay imika soo baxaya in gobolka Hiiraan gaar ahaan galbeedkiisa looga baahan yahay howlgalka ka dhanka Alshabaab siyaasiyiinta ka soo jeeda dhankaas iyo galbeedka Hiiraan waxay imika dalbanayaan in howlgalka qorshihiisa lagu daro in halkaas laga bilaabo oo ay muhiim tahay in bariga Hirshabeel markii laga soo laabto in galbeedkana howlgalkaasi xoogiisa la saaro xilibaan maxamed daahir aanooy oo kamida حل برضه بارلمانكا يقولها شعب كي سوماليا أي ورئيس جاروسي تلفيشي كي سومالي كابل عودت المامي إن حدا قرشا هولجلكا وكسر حلن لنبهي هاي إن دنكا يقلبهت كي شبهله هولجلكا حوجي سيميكا أي تهين لقى بلابو استراتيجية هاد الدولة الصومالية ودجسي أو حوي هاي دقالك وكسر على برجة هير شبهله إحنا لكن قبل كان ماشي دكان ديار ويهين إن دقال قلان إن أبابو كذا وامقضى waxa hore meesha u tagay oo waqti badan soo joogay xilwaan daar shaqo min jeso ani nafteeda safaran ku tagay saaso kale xilwaan Hirshabeel la joogo generala joogo eedama far badan wala abaabulay insha Allah markii aan helno ina calaamada cagaaran oo dawladda Soomaaliya ka helno kadibna insha Allah waa la xoreyn doona deegaanada Hirshabeel galbeedkeeda way wa isku xiriihin galbeedki bariga isku xiriihin inay bariga laga xoreey galbeedki oo san xur ahaynin masuurta galeysa way waxay dhaawacaysa in waxa u dhaxay gubiya u dhaxay derbi uma dhaxay gubiya u dhaxay gubigan hadda waxa la galay waqti jiilaal way isaga soo gudbahayaan si aan wadanka Soomaaliya dhan ugu saarno insha Allah dilay waqti dhow oo dhow aan insha Allah dilay raad abaabulkeed waa wadna meel fiican oo mara waan ku duuli doonaa insha Allah iska dhicinina sadda aad sheegtay xilibaan in la siiyo dad kale waan adinkana la siin ma noo sheegi kartaa fursadaas waxaan ula jeeday dawladdii hore waa 60kii 90kii ilaa 90kii waxay sameysay dad badan ee deegaano ay waxay siiyeen magaalooyin far badan la siiyay ina anaga dadka aan ka soo jeednay magaalooyin far badan ma isan helin taasan waxaa lagu saleeyay ciidankii AMISOM 2007 markii la qaybinayay oo sektorada loo sameeyay lagu qaybiyay maadaama isan ku oolin degmooyinkii hore siyaad bar isan ku oolin galbeedka Hirshabeel in badan kamid ah laakiin waxaa jir magaalooyin oo dadka aad meelaha qaar kood oo magaalo lagu sheekay weyn aniga waxaan ka imid ina Hiiraan waxbarashadeenii laba meel aad dugsar loo doonanay magaalada gobolka Hiiraan oo dhan baladweyne iyo buqa qablo waxay daliil kugu tahay inay tahay marka magaalo weyn oo markaas ba horumarkeed oo fiicnaay oo horumarkeed mar hore ahay ena sidetina sagaalkeena waxa u magacaabay degmo ee madaxweyne Siyaad Barre ena iyadii Ciil Cali iyo Jilyaala iyo Gambolo iyo saaso kale hadina madaxweyne Sheikh Sharif markaa u magacaabay laakiin ma isan helin wixii dawladda ugu baahnaa dadka marka taas ha keentay haddana istaraatiijiyada dawladda u degsan istaraatiijiyada dagaalka u degsan wuxuu yahay bari Hirshabeel wili ma uusan soo gaarin galbeed Hirshabeel waay marka sidaa sheegtay waxa jira dhahday ilaa hadda abaabul la socdo oo idinka iyo maamulkii iyo dhamaan saraakiish aad wadiin tan iyo barbilowgii Hiiraan dagaaladii ka bilaabanay ilaa hadda abaabul la wadaan waxa u dhaqaaqil aad ino dagaalkan si dawladda warka sugeysaano si dhinac Hirshabeel in laga soo dhamaado in idinka dhinacina la soo aada warka sugeysa dagaalka saan la soconabo saddex jiha iska kaalmaysato qabaailad halkaas degan dawladda dhexe iyo saaxiibada dawladda ena saala socono hadda dagaalkii waxa mashquulkiisu u yahay bariga Hirshabeel waan la socono markii ugu horeysa cadala laga bilaabay ilaa hadeertaan aadan yabaal maraayo kii kale ka soo baxay baladweyne oo dhankaas mataban ku baxay Cali Jeetan oo asagana hadda maanta jooga aadan yabaal taas waxay ka macna tahay in guulo badan laga gaaray dhanka bariga Hirshabeel ena waa isku xiran yihiin maadaama dadkiihin anay siyaasiyiintii meesha ka soo jeeday galbeed Hirshabeel aanahay iyo dagaalka inta ka socda dagaaladu isku xiran yihiin marba istaraatiijiyadeed waxa dejiya khubaro ciidan aad dejiyo insha Allah Hirshabeel galbeedkeedana dagaaladu way ka bilaaban doonaan waliba waa dhul ka baxad weyn dhulka bariga
dhulka galbeed kirshabeel marka khariidada af yiriso bari kirshabeel waxa ka baxdween ayna galbeed kirshabeel ka baxdween salaaman haaji xamdiraagi somali cable muqdisho magaalada hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lacag loogu aruurinayay dhismaha buundada shirqaale ee magaalada hargeysa warkan waxaa faafayntiisa magaalada hargeysa inaga soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Ibrahim hooyo briishka xaggiisa shadegan oo soo talowday caruurteeda yar yar inay bal waxay cunaan u soo shaqeyso ama maqaaxir ku haysta dhinaca kale briishka ayaa iyadoo wali xaggan joogto shaqadii wada roob ku daaya gobolkuna markaas u dhacaya caruurteeda dhishay baa ooyaysa oo hooyadood ka warwareysa hooyana waa hooyo iyadoo ubadkii ka warwareysa qaraanka waxa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato qof kasta oo reer geysa ah ayuu ku waajibayaa qaraankani waa anagu qof qof deeti jarta u gaadhmayno laakiin waa iskaashanaynaa gacanta jar baan ku dhawaanaynaa oo hadal qaraan isku duuban baan u bixin doonaa marka waxaan leeyahay dadkaasi walaalahay ah ee aan ka imi suuda garanayno mashruucaasi si mugle uga soo qayb qaata anigu ah Cabdirasaaq Muuse Shiraaqle qaraankan briishka Shiraaqle waxaan ka qayb qaadanayaa $15,000 ugu weli baa aru heer qadar baan ahaa heer qadar baan la hadlayaa hadalkii ku socdaa briishkaasi wuxuu idin ka baahan yahay mucaada aad iyo aad u weyn munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfuriyay qaran ururinta dhismaha briishka Shiraaqle oo isku xiriyay degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mowgey ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hotel Maamuus oo ku yaal magaalada Hargeysa waxna munaasabadan soo qabay qaabii gudida gacanta ku haysa dhismaha briishka Shiraaqle qayb galay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mowgey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland Salaadiin madax dhaqameed siyaasiin iyo sidoo kale shirkado halkaas lagu wareeriyay lacag ku dhow $100,000 waxana mas'uuliyiintii halkaas ka hadlay bulshada ugu baaqan inay ka qayb qaataan dhismaha briishkani ugu horeyn waxa munaasabadan ka hadlay gudida gacanta ku haysa dhismaha briishkan waxana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqan inay ka qayb qaataan qaran kale ururinaya briishkani ee waxa weeyaan mashruuc sidaa shiiqdi noo sheegeen waxaynu wadada ka qaadaynaa dhibaato weyn waxaynu caasibadeeni u sufureyna koonfurti iyo waqooyigeedii waxa aynu jidka u fureynaa aabe iyo hooyo dadku ka xiray oo guryahoogii ka dhaxay marka aad baa mahadsan tihiin insha Allah waxaan kaloo aanu idiin sheegayaa in mashruuca waanu la socodsiinay dowladda sare dowladda dhexe marka waxaan leeyahay yaan la moodin rasaqa ilaahay ina siiyey kii ina siiyey in baa kaad ballan qaadana bixinaya hadduu khayr ku baxayo waardadii hawha lagu dhiirado oo waxa khayr kale aynu ku dhiirino waa iga dhiirigelinta waxaan qof walba ku dhiirigelinayaa wixii uu kaga qayb qaadan karo briishaha kale gedisan oo kari ugu horeeyay ugu muhiimsan yahay inaad waxba la harin dadka rundii ganacsatada ah haani allahum maalin walba xaflad baa loogu yeerayaa dabeetana khayr iyo wanaag bay ka dhiibanayaan maalinta qiyaamaha waxa uu imanayaa intaas oo shay oo aanu isagu kuba talagelin oo meel ku bixiyay wax lagu weydiiyay dabeetana ilaahay ayadu u kobciyay oo jabana u xudleeg ayaa maalinta qiyaamaha ilaahay siinaya qof kasta oo adduun iyo arin iyo xoog iyo maskax intaba ku bixiya in ilaahay jasaaygiisa iyo cawdkiisa khayr qabo uu ka siiyo horumar waa xaflad iskaashi waa xaflad wax wada qabsi waa xaflad sadaqa jaariya aan doonayno maanta inay ku hawl galno oo ku aasaasno briishkii Hargeysa ee bariga iyadoo ah briishii hore ee Hargeysa laga dhisay waxa kamid ah sadaqada joogtada ee qofku adduunyada uu la sii baxay oo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam ilaa maat ibn aadam inqadaa camaluhu ilaa mithalaat qofku haddii uu dhinto camalkiisii wuu go'ay ilaa saddex mooyaane saddexdii waxaa ka mid a sadaqa jaariya oo taa umaddu qofkaa dabadiya intifaacsanayso
laba xafadood uu isku xulayo ma aha dewa briish isku xulaya caasimada ayuu isku xulaya iyo wixii safarada gobolada kale ka iimanayay iyo wixii biyaha iimanayay ayuu isku xulaya briish kale ee ma aha briish xafada ina mooga iyo macalin haaruun qiyaadu ma se loogu faa'iidaayo markaas هام هوها social media هيا هالفتان هوي كدو درا خير الله سيي دي لواس هرو وانگرانا يو حفل ايا دي خارس كي تي لغو سو ودي هل كان لغو سو كار سيي دراسات كي يا بارتا كي يو حاو عمر كشي كي لغو سو ييرا ايا غا بحيي انا حل دبالا نهاي لابدنو قرم من لهم وانو فربدن نهاي وحانو بلان قادنا لابا عرموت ومهيمة ميدكوبات gudduud wala shaqeynayna sidii gacan weyn briishkaas uu heli lahaa waanu kala shaqeynayna bari dhaweyd waxaanu door weyn ka qaadanay sidii garoonka halkan ee hodan helis aanu meelaha qaar uga soo qaadi lahayn imikana gudduud waxaanu ugu bishaareynayna intii garoonka ka yareenmayna waa ka badanayna waa wada la shaqeynayna waxaan rumaysanahay in ay tahay شيء هدي أيدهم كسر قيب قادتان صدقات إذي نقرية جارية ونبقى سيدو يرى عليه الصلاة والسلام أدوك هدي أولينتو صدح الرموت هدي أكتغى يوم بغسي سعوني صدقات المنافع هي صدقة جارية هدي أكتغى أو محاكو لهذا يكرينتو يويل خير قضاء أبا قوار خير قضاء أول سوت عيسى ugu dambeynta waxa munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi oo dhankiisa sheegay inay qayb ka qaadan doonaan dhismaha bridge-kani waxaan taalana de idinku waa idinku qaadanka annagana waa ugunta ashuurta iyo ilaalinteeda iyo ashuurta wax lagu qabto dowladda hoose waxaan idinku bishaareynayaa waxa la timaadaan miiska soo saartaan وحوين هو إذا هو كفر حال الميسك صاحته وعلى لي على ما أنت كنتان وحيدان ملين كريم وإذا سورين كريم إن أنا هو الميسك صار صار نمر كفار من كم بين قارن كي كسور راي عج محمد شكري الله خير السياسة دو شعري ما نديك ولا كلي قفل من كلمة سينو قاتوي كلمة سينو قاتوي anagu maandeydahaan bariishadu shaqadeeda maaha laakiin haddana iyadii saa tahay ma oranayno maandeydkayga maaha waayo waxaan ognahay Hargeysa in isbeyn haddaan si dhibar laysugu talaabin waxaana noo qorshaysanaa doorkayga ka qaadana bariish walba Raxmaan Ibraahim Dalfishka Soomaali Cable Hargeysa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray adeega casriga ah ee e-pesa oo ay soo bandhigeen bangiga IPS iyo Somlink Telecom. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane. Xaflad lagu daafuray adeega e-pesa ee Somlink Telecom ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Adeegan ayaa ah hannaan maaliyadeed oo casri ah, waxaana si wadajir ah isaga kaashaday bangiga IPS iyo shirkadda isgaarsiinta Somlink. Waxaana adeegan u fududeynaya lacag dirista taleefanka kuwaas oo si wadajir ah uga faa'iideysan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda lagu daafuray adeegan casriga ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Birre, xubna ka tirsan Golaha Wasiirada uu horkacayo Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaanna ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay IBS Bank iyo marti sharaf kale. Madaxa ganacsiga ee Somlink Maxamed Cumar ayaa furitaanka munaasabadda qaatay waxauna ka hadlay adeegan iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada. e-pesa waxay ballan qaadaysaa inay diiradda saarto soo bandhigto hal abuurka tiknoolajiyadda casriga ah ee ku salaysan adeega mobile money-ga ee lacagaha, taas oo lagu baahitirayo macaamiisheena iyadoo loo adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah si kor loogu qaado helitaanka adeega maamulka lacagaha maaliyadeed oo aad u baaxad weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, adeega lacagaha ee mobile-ka ee e-pesa wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaan dalka oo dhan iyada oo la sii marinayo
bangiyada dalka wakiilada madax banaan iyo sidoo kale cid walba oo daneeyso iyadoo la ballaarinayo lana gaarsiinayo adeegyada maaliyadeed goob walba si shacabka Soomaaliyeed ee bangiyada leh iyo kuwa aan bangiyada lahayn ay awood ugu yeeshaan si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda ganacsiga yaryar iyo beecmushtarka kale inta ay xafladu socoto ayaa waxa goobta lagu soo bandhigay muqaal koob iyo sida uu shaqeynayo iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay adeegan casriga ibesa waa habka ugu fudud uguna wanaagsan dirista iyo soo dirista lacagaha ibesa features faa'iidooyinka adeega ibesa send money dirista lacagaha withdraw money tabixida lacagaha airtime top up ku shubashada harmooyinka ku hadalka ibesa bay qaar ka mid ah martidii xafladda ka soo qayb gashay oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in adeegan uu qayb xal ka qaadanayo horumarka dalka waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen bangiga IBS iyo shirkadda Somlink oo iska kaashaday u soo bandhigay macaamiisha waa shirkadii saddexaad ee adeega mobile money-da ruqsadiisa uu siiyo bangiga dhexe shirkadda Somlink oo adeegan ay iska kaashadaan bangiga IBS waxay runtii leeyihiin nasiib aad u badan waxay ku soo aadeen xilli adeega ay soo kordhinayaan oo casri ah baahi loo qabo dalkuna uu ku jiro transformation hay'adaha regulatoriska ee bangiga dhexe iyo NCA ay marayaan xilli ay wax badan la qaban karaan ganacsatada farxad ayaa inoo tahay IBS bank waa ku bogaadinaynaa aad iyo aad gaar ahaan ka guddi ahaanna waxaan leenahay waa la shaqeyn doonaa si buuxda waana bogaadinaynaa waxaan leeyahay ibesa waxaan akhriyay in la yiri waxaa la dhigan karaa ayuutada waxaa lagu ogaadey qurbaha iyo wadanka Soomaaliya aad ay ugu badnayd aad ay ugu yareyday waxaan leenahay baarlamaanka ka bilaaban doonaa ayuutada ibesa ugu horeysan anaga furan doona Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bankiga IBS iyo shirkadda isgaarsiinta Somlink uga mahadceliyay keenista adeegan oo uu gudoomiyuhu sheegay inuu yahay adeeg muhiim ah caawa in dib loo soo nooleeyay horta magaci baaso sabanadan daba madaxweyne oo baan ka maqli jiray madaxweyne Xasan Sheekh oo markuu lacag ka hadlayay baaso loo sheegi jiray marka caawa baaso oo moobilada laga dirsanayo in caawa halkan lagu soo bandhigo waa ku faraxsanahay waxay ku tusaysaa dadka inay dib ugu soo laabanayaan dhaqankoodii iyo magacyada ay lahaayeen laakiin aa ku jirto laakiin waxbaa ku jira markaa laakiin aragto hadda waxaan u malaynayaa dadku markay arkeen ibaas in meelo badan loo laabooyaan ka baqaya marka meelaha kalena la tixgeliyo waa lagu soo moodayaan leeyahay marka aad iyo aad u mahadsantihiin marka uu ka dhawaajinayo Cabdirsaaq ama meesha laga sheegayay shatiyada labada meelo laga qaataba meela bangiga dhexdeeda meelahayad isgaarsiinta eeday aniga marka halkaas xarashaan waa caawo dhan Cabdirsaaq markaas waa dhuntuu saag fadhiisto wuxuu yiri roobku soo socnaa shatiga waa goosanaynaa baasho noo kaadi marka shatigii dowladda hoose waa laga rabaa hadii ilaa yiraahdo marka soo dhawaada waa ku faraxsanahay inaan caawa daafurkeedii iyo wanqalkeedii waxaan isleen marka aniga deeb ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo gabagabada xafladda ka hadlay ayaa bangiga IBS iyo shirkadda Somlink ugu hambalyeeyay dadaalka ay geliyeen in markii ugu horeysay ay dalka ka hirgeliyaan adeegan waa mahadsan yihiin waxaan marka koowaad runtii aan jeclahay inaan hambalyeeyo kulankeennan qiimaha badan oo aan caawa halkan isugu nimid sida uu sheegay gudoomiyaha duqa magaalada innagoo u walqalayna soo dhaweynayna maxato kale oo horumarineed oo ay dadka Soomaaliyeed xaqiijiyeen waa mid kale oo na tusinaysa inaynu soo noolaanay soo kacnay dib u soo noqonay oo ay inoo hoggaaminayaan
ولا لهن خير اي بي اس وحاليها ود ما سنتين تي امانيا باركينيا وهمبلينيا اي بي اس ee hormarka ay sameeyeen waxaan leeyahay guuleysta waxaan u rajaynayaa gabar iyo wiil uu yahay wuxuu yahay ma aqaan laakiin waxa dhashay oo EBS la yiraahdo I don't know inay gabartaan rajaynayaa gabadhaas waxaan u rajaynayaa inay guul iyo meel fiican inay gaartaan rajaynayaa gudoomiye ku xigeenka IBS Bank Cabdirasaaq Haaji Warsame oo gabagabada munaasabada warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka munaasabada EBS وحالة وهيئات برايفدة أو مدح بنان أو بقولك وبقول إليهن تصوماليات وحالة أو برودكتي عن له بنجي اللي رادو إي بي إس وحنا هم بارسن وسهلين هوا ده صعب شو شركة إزجار سينتا إسوملينج وأديك أرنتي قبل عارم adeegyada mobile paymentigeed hor u taqaaneen aadna uga mugweyn adeegyo aad u fara badan oo casri ah xambaarsan adeegyada sidaan waxa aad kaga taabto waxa kamida waa adeeg laba wallet oo wada xambaarsan mid dollar ah iyo mid Somali shilling ah EBS waxay u guntatay inay Somali shillingkii boorku qariyay dadkeedii gaareen inay ka xishoodaan inay jeebka gashadaan inay boor ka soo jafto iyadii oo farjiwaal ah ama iyadii oo mobile ku dhex jirtay Anas Maxamed Soomane Somali Cable Muqdisho qodobkaasi ayaa daawaday lagu dambeeyay ruuxi dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi waxaan idin akhrinayaa aniga Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhamaan wariyashiga la qayb galay tibinta warka dhamaantood isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.